معالٍ معالٍ انتي ام دنيد ادا مريه ادا اسلاح اقون ديغايو انتي ام دنيد ادا مريه اماني ادا وناغنا غمودا معالٍ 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 أدا مقديقي ويفتي شيء أقول أدا مقديقي أدا مقديقي أدا مقديقي ويفتي شيء أقول أقولت إني أفعتها معالٍ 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 waxaanu galanta isugu nimid oo insha Allah halkan nooga furmi doona xafladii sanad dugsiyeedka 2022-2023 ee dugsiga Cumar bin Khadaab oo imaamulka iyo macallimiinta dugsigu qabteen ardaydii sanadkan ka baxday dugsigan ee ka qalimay dalatay una gudubtay dugsiyada sare waxa weeyaan ardaydii sanad dugsiyeedka 2022-2023 ardaydii dugsiga ka baxday dugsiga dhexe ka baxday ee dharka sagootigoodii aynu sagootiyeynay ee aynu wadacaynay ee aynu u sii ducaynaynay ee iyana inoo ducaynayeen ayaynu isugu nimi ujeedadu waa intaa ardaydu sanad walbana sidaas bay samayn ayaynu samaynaynay inagoo uga jeedna ardayda inaga baxaysa ee iskuulka ka baxaysana inaynu sii sagootino ardada kale iyagana aynu dhiiri gelino maxaa sheegay iskuulkeegu waa iskuul muunad wacan iskuulku deesha mudan aanu halkan waxaan ka tirin doonaa maaso aan ugu soo talagalay iskuulka ya ardayda aan ku sii sagootinayo bismillaah maasadan waxaa la yiraahdaa manfac marka miimka ka higeedsho maasadan macaaneeyo murtidayda aan sheegto halka loo maqaar saaray muunad waan u yeelaaye idukuna macnaha qaata waan soo wadaa miide waa barqa nasiib badan kol haddaanu bartii kaga baxnay aqoon xumo booqasho ku joogno Cumar bin Khadaab nimi madal baynu joognaaye afartaama miisaamay sida maadha mowmiiqay oo maw macneeyey afarta kalena aan mariyo wa oo markhaati laga yahaye tagihiinayaa maasha Cumar bin Khadaab maanta iskuul magac la weeyaane arday yahay ka miro dhalinay aqoontaanu maalaynaye ee aanu guul madiixaynay ilaahay mahadii weeyaan waa iskuul la maamuusay oo aan laga maarmayne guulow guulow ma facayaala nagu beeg majarihiisa dhanka kale haddaan miilicsho ragga kii mufti yaqaana ee aqoonta madaxeeda rabbi uu ku maamuusay waa maxamed maamule ilaahay tanada midigta kaga dhiib macaankeeda gabagabayda miimlayda mudaniye marway heedhe hadda waa markoodiiye waxaan sheegi miisaanka guud ahaan martabadooda waa macallimiintayda oo aan miridhi laaweyne abaalkiinnu waa maalin rabbi idin ku maamuusiyo jannada macaankeeda oo aad abid maashaane moraalka waa idinka nagu hagay waxaan mudanay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh Secondly, I am greeting my dear principal of Cumar bin Khadaab Primary and my management team, Sir Muhammad Chama Warsame, and all of my dear teachers of Cumar bin Khadaab Primary School in Ainaba District. I am very happy the graduation of grade 8 students of Cumar bin Khadaab. I say my brothers and sisters go forward to exit future.
أنا قا كوا الله يعرف بدر يدا سو كريسة وحن رجين دونا مال المال ما كميدا إن أنا هرمر جنو أو واي ما أنت كوا سيد عيا با أي هين كوا إن شاء الله يدرك وسو كريي على عاد سر يدرك وسو بحلهد ما أنت نوحين على عاد فك سيد عيسى مدحوينا ما أنت دلك الله هيا شل مركو يراعي ما يقول لكن سما أنت ولا وذا يقنا أفريقيا ما أنا لقى قن مترتو إن أنا تاسم بين السويس ما أنت لما يقنا بريك مالنا وحن غضنا كوا dalka hantiya in madaxweyne wasiir wax kasta dalka uu noqdo anagu waxaan ayadii difaacadii lixaad ka baxday 2018 ilaa 2019 waxaan ahayn ardaydii hadii aan isfaanin ugu wax qabadka iyo horumarka wanaagsanay inkastoo aan kala dhacayn laakiin soo waxaan ugu cad cadaaba la oran karaa isbuukan Cumar bin Qadaab oo isbuukay wax ka bilaabo waxaan ahayn ardaydii magaalada Dabarga Mardan Sheekh gaar ahaan magaalada Hargeysa كل اسمه كان عمر بن خداب والسكول كان أوح برشيدة ونعكسن هدي قبل هذا برق أوردن بعد السلام وحن هل كان آدي آدي قم هاد علنية ما ملها دوكسي هوسر دحي عمر بن خداب إدك مدى عينبا وحوية وحن لي ما ملها آد بادو ما هاد سنتاي وحن أم هاد علنية مارتي شرف تكسو غيب قشي حفلة ده أي كم يديهي والدين تا إذن وحن لي آد بادو ما هاد سنتين وحن أم هاد علنية gudoomiyaha kuxigeenka waxbarashada gobolka Saraaro inuu jooga Saalax Kaariye Abakar sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa mayor kuxigeenka sidoo kale aad waxaan ugu mahadcelinayaa ardayda maanta difaacadan ka qalin jabinaysa difaacadii sagaalad sanad dugsiyadka 2020 ilaa 2020 waxaan leeyahay walaalayaal aad baad u mahadsantiin si fiican xilligan waxii soo dhigaynay waan garanaynaa dadaalkiini saad u soo dadaasheen imikana waxa tagteen dugsiga sare wuxuu ka mid yahay dhuuxa waxbarashada waxa weeyaan waa meesha ugu muhiimsan waxa weeyaan ee qofka noloshiisa kala saaraysa inuu noqdo arday active ah oo hore u socda iyo inuu noqdo arday gaabisa oo nolosha ka dhacsan kamida marxaladaha hayaanka waxbarashada loo galo waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin ku hambalyeynaynaa haddaad tihiin ardaydii hayaanka waxbarasho ee aad wadaan waxaanan rajayn doonaa inta hadhay inaad sidaa iyo si ka fiican aad u sii wadi doontaan waxaadna ogaataan waxa keliya qofka bini'aadmiga ahi uu horumar ku gaari karaa inay tahay maxay ahaytay waxbarashada idinka ayaa ah dadkii dhulka maxay ahaytay jiilkii waddanka qabsanayay idinka ayaa idinku jiraan madaxweynayaasha wasiirada barasaabada maayarada markaasi ardaydii hore uga baxday dugsiga Cumar bin Khadaab sanad dugsiyadka 2020 iyaga waxaan kula dadaarmayaa oo leeyahay waxbarashadii maanta maynu dhameynin hadda ayuunbaa markaasi la gashay nacagihii la gashay waxbarashadii ama dhadhankeedii haddeer u bacgaa la gasheen marka waxaan idinkula talinayaa haddeer waxaa u guubteen dugsiga sare marka la tagana waan wada garanaynaayo hadday tahay xagga subjects-ka ama maadooyinka haddii ay tahay markaasi xagga language-ka ku dhiganaysaan maadooyinka dhamaantood way iswada bedelayaan waxa u galeysaa markaasi maadooyin kale iyo subjects kale lagu dhiganayaa markaasi sidoo kale todoba maado dhigan jirteen todoba maado ayaa u galeysaa oo dhigan doontaan marka waxaan leeyahay inaad markaasi dadaal fara badan aad muujisaan oo aad dadaashaan ayaa markaasi idinkula talinayaa insha allah sidoo kale ardayda maanta dhigata dugsiga Cumar bin Khadaab iyagana waxaa leeyahay idinkana waxa la idinka baahayay dadaal fara badan iyo inaad ku dayataan ardaydiidii ka horreysay ee kow ka yihiin kuwan maanta ka baxay inaad ku dayataan bal idinka baahayahay oo dadaalkii iyo kartidii ay muujiyeen oo mid la mid a idinkuna aad muujisaan halkan waxaa yaalla inaynu duco iyo dardaaran u siino ardayda ka gudubtay fasalka 8-aad ee dugsigan Cumar bin Khadaab waxaad ka talowdeen briish ayaad ka talowdeen waxaadna u gudubteen dugsigii sare waan idiin ducaynaynaa marka hore ilaahay waxa weeye qaybtaa dugsiga sare aad gudubteenna ilaahay waxa weeye aydinku barakeeyo aqoon wanaagsanna ilaahay idinka dhaxal siiyo waxaa la doonayaa dugsiga sare ee guutaale
inaad wax ka bedeshaan oo aad kaga bedeshaan aqoontii iyo akhlaaqdii aad halkan la joogteen. Halkan runtii waxaa yaalla mahadnaq iyo runtii baarigid baa taalla. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maamulka iyo macalimiinta iskuulkan Cumar bin Khadaab iyo waalidiintii ku soo tacabtay ardayda quruxda badan ee halkaa ka muuqata ee dhammaantood indhahood indhuhu ku doogsanayaanna waxaan leeyahay jazaakum ullaahu khayran jazaa, ilaahay idinka abaalmariyo tacabka aad geliseen macalimiin iyo waalidiinba aad geliseen. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa, tacabkiinana waxaan leeyahay ilaahay ma khasaarin doono. Intaa haddaan kaga tago, waxbarashadu waxay muhiim u tahay ama lafdhabar u tahay bulshada aynu ku dhex noolahay. Adduunyadu waxay ku kala tagtay, waa aqoon baa lagu kala tegey. Gobollada Soomaaliland baa aqoon ku tartama, adduunyada aynu ku noolahay baa aqoon ku tartanta. Waxaynu u baahan nahay inaynu aqoonteenu kobcinno oo kor u qaadno. Sidaas ayaynu ku helaynaa bulsho horumarsan oo ka horumarsan dhammaan wax kasta oo horumara. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Caynaba, waxaan halkan idinku soo hambalyeeyay idinkaga soo gudbinayaa dhammaan xildhibaanadii golaha deegaanka. Waxaanu golaha deegaan ahaan diyaar u nahay inaanu shaqayno oo aanu taageero dugsiyada hoose dhexe ee magaaladan ku yaalla oo ugu horreeyo Cumar bin Khadaab. Waxaan runtii waxbarashada ka taageeri doonaa haddeer mashaariicda horumarineed ee waxbarashada insha allah biidni illaahi kariim iskuullada waanu soba taagi doonaa haddaa la ka dhigo. Waxaanu kaloo samayn doonaa inaanu la shaqayno maamulada iskuullada hoose dhexe oo aan runtii iyagana bal insha allah wixii ay aqoon hayaan ee horumar hayaan inaynu ka qaadano. Waxaan idii sheegayaa haddaa dhammaantiin maanta isu geysaan saacihiina isu geysaan oo mid qof kasta oo iskuulkan dhigta uu hal dollar bixiyo waxay inoo dhisaysaa iskuullo iyo fasallo ka dhiman iskuulkan. Waxaynu u baahannahay inaanu gacmaha isqabsanno, rooma maalin lama dhisin. Iskuulkani wuxuu u baahan yahay horumar iyo in loo heliyo. Waxaa ogtihiin waddada Ceerigaabo oo madaxweynaha Soomaaliland ee hore qof kasta oo shaqaalaha hal dollar buu ka gooyay, qof kasta oo ardayana laba dollar buu ka qaaday. Waddadii Ceerigaabo maanta dhammaad bay ku dhowdahay. Marka waxaynu u baahannahay qof kasta oo ardaya ama qof kasta oo waalid oo halkan arday u dhigta inuu iskuulkiisa ugu deeqo hal dollar si loogu dhiso fasallada, waa inuu uga baxno baahiyaha ka jira iskuulka. Insha allah biidni illaahi kariim waxay noqon doonaa bulsho horumarsan haddaynu ka shaqayno waxbarashadeenna iyo caafimaadkeedeenna iyo biyaheenna. Waxaan halkan baaq uga dirayaa cid kasta oo wax ka geysan karaysa iskuullada hoose dhexe kor loo qaado waxbarashadooda. Waxaan leeyahay kor loo qaado, waalidiintu ha ka shaqeeyaan, xildhibaanada baarlamaanku ha ka shaqeeyaan, xildhibaanada golaha deegaanku oo anigu waan ka mid ahayn waanu ka shaqayn doonaa.